guddiga dastuurka ee labada aqal ee dalka ayaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in uusan qaban karin shir weyna qaran oo looga hadlayo arrimaha dastuurka. Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid oo ah gudoomiyaha dastuurka ee labada aqal ee dalka waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha aqalka sare oo shir jiraayid ku qabtay xarunta aqalka sare ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay shir weyn qaran oo looga hadlayo arrimaha dastuurka kaas oo la tilmaamay in uu ka dhici doono magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la eelaamiyay in ay ka qayb gali doonaan xubno ka socda maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale xubno ka matalaya wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay waxba kama jiraan waxana uu tilmaamay in aysan jirin wax aysan ogeyn waa gudiyada madax banaan ee dastuurka waa kan baarlamaanka iyo sidoo kale kan aqalka sare ee dalka. Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri: war murtiyadkan ku aadan shirweynaha la sheegay inuu shirweynaha la sheegay inuu la xiriiro geeddi socodkii dib u eegidda dastuurka ee la qorsheeyay 8 Oktoobar 2017 oo berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay caddaynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geeddi socodka dib u eegidda dastuurka isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo wasaaraddu si awood maroqsi ah ku abaabushay shirkaas isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyay dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacabiga Soomaaliyeed in aysan ka qayb gelin jabinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ka codsanayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo dhinac kasta oo kale inaysan ka qayb qaadan jabinta iyo ku xadgudubka dastuurka federaalka Soomaaliya kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay uga digayaan hay-adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha arrimaha dib u eegidda dastuurka in aysan ka qayb ka noqon dhaqaalena ku bixin maadaama ay carqaladayn ku tahay arrimaha geeddi-socodka dib u eegidda dastuurka isla markaana lagu afduubayo xilalkii iyo hawlihii labada guddi ee ay u xilsaaran yihiin dib u eegidda dastuurka. Annagoo tixraacayna qodobada 63-aad, qodobka 63-aad, 71-aad, 110-aad, 133 iyo 134 ee dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii aan la yeelanay ama ay la yeesheen guddiyadu madaxda qaranka waxay caddaynayaan inaysan shirkaas ka qayb geli doonin